fanaanka caanka ah ee mahadgelin hore oo kula kulmay magaalada Gibiir ee xarunta gobolka cagaaran. Mahad maanta waxa uu ka soo qayb galay munaasabadda xuska sanad guurada 18ka May, maalintii xornimada Soomaaliland ka qaadatay dowladdii loo oran jiray Soomaaliya ee 1919kii. Mahadgel horan kulanay, mahad ugu horeyn kusoo dhow magaalada Gibiir. Walaal waan dhowahay, aadna waad ugu mahadsantahay, runtii aad baan ugu faraxsanahay. Gobolkii aan ka soo jeeday iskuulkayga kaga baxay dugsigii sare ilaa dugsigii hoose, inaan maanta sanad guurada 19-aad aan la qaato aad bay igu tahay farxad. Dhammaan ummadda Soomaaliland meel kastay dunida ka joogtaan waxaan leeyahay isi iyo sharaf ku waara, Ilaahay ha idin dhowro. Mahad, waxaa tahay heesaa caana, waxaana lagu jiraa sanad bartankii, bal maxaad bulshada u haysaa ummadda ku taabata, ku taageerta heesaaga jecel, faniskaaga reer Gibiir, reer Soomaaliland, bal dhammaantood maxaad u haysaa iyo Soomaali oo dhan? Intaana Soomaali u gelin horta, Soomaaliland iminka waxaan u hayaa. Alayoho, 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 babanaye, ciidday ida sudhani, ciyaar baa kumaadiiman caradaad ku joogte, carabkaba dhammaantii cawa u ogsooyey, inta curadda ku go'ay ama cuud lagu huray, markii aan cartamayeen cawda aanu jaraye, cadowgii xalaashaday dhiiggii cirooliyo culumiyo haweenkaba. Cadil weeye eebbe, mar haddaanan caawaba cabsiyaana qabino, nabaadkuuba caweeyo ciiltiirayaatee, cadow kugu ma beegsaade cisigaa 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 cisiga kululow abid cisigaa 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 cisiga kululow abid taasan haya. Yaa salaam, waa mid ka mid a heesaha uu ku liqeeyo heesaaga caanka ee mahadgel hore. Mahad, haddii aan su-aal kaa weydiiyo, hees aad qaaday baa jirta oo la yidhaahdo dibdemis. Heestaasi dhagaha bulshada aad bay u qabsatay, macne badan bay samaysay, bal ereyadeeda in yarna maqashi kadibna bal loo yartaataa. Heesa dibdimis baa la yidhahdaa, laakiin anigu waxaan u bixiyay, waxaan u aqaanaa heesta qayro mas-uulka. Qof kasta oo gabadhiisa dhibay qayro mas-uul ah way qusaysaa heestaas dhammaan, because Axmed Gabaxnig la yidhahdaa baa sameeyey. Waxay ka hadashay heestaasi dareen qarsoon, weli lama arkan Soomaalida heesahan dareenada qarsoon bay ka mid tahay. Qof qiranaya qirashadan waxay ka mid tahay gobonimada ugu weyn ee qofka bini-aadamka uu sameeyo. Reerkaygaoo dhibtay, gabadhaadii oo wax ku samaysay, gabadhaadoo dayacday, finally markuu beynkaasi ku taabtay inaad soo isagto tiraahday istiqlaaladii uu gacmaan taagay ood qirato gobonimo ka weyn. Waa gobonimada. Markaa heestaas taasii sheegaysaa dareenada bini-aadamka aad bay u taabatay. Dabdamis baa la yidhahdaa ereyadeedu waxaa ka mid ah inaan kugu liqeyrata mise inaan caada kugu sheegno in yar ku luqeysi dhagaha dadkan u xusuusina inshaallah. Waa nin gabadhiisii u qirinayo bale dembigaana galaba cafi iga qallay uu taagan yahay. Waxay tiraahdaa heesto aniga dulmiyay ruux dariilaahay ii jecel idaacado nugul beri dubaxshiyo xisi dararan gaxye ana ruux damqanayo dab jacayl ku furan yahay kusii daaray ololke kusii daaray ololke dadihiiyo maan noqon wacadkiina maan dayin hadduu daayinii qoro mar labaad darmaanta dib dambaysa uma gabo maantaan maantaan ah alla maantaan dabdamis noqon. Yaa salaam, waa heesta la yidhaahdo dabdamis
ummad badanna taabatay qalbiyadoodana bedeshay saaxiib mahad gelin hore aad baan kugu mahadcelinayaa waraysiga kooban ee kaala yeeshay magaalada Gabile aad baad maasanta tahay Soomaaliya Soomaaliya meel ka sii jagana jirto Soomaaliya oo dhan oo salaamayna aad baan salaamayna guuleysta meel aad joogtaan